calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warkabeenima calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenima axad soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka afka soo furtay isla markaasina war ka soo saaray shirki dhuusamareeb iyo sidoo kale kulankii madaxweyne farmaajo ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kadib kulan maanta ku yeesheen muqdisho xubnaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed lagu soo koobay nuxurka go'aankii shirkooda goluhu waxay wax laga xumaado ku sheegeen in shirkii dhuusamareeb lagu soo kala tagay iyadoo wax natiijo ama miridhal ay laga soo gaaray islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu soo cararay shantii madaxweyne oo dhuusamareeb joogto ayuu keligii diyaarad ka soo raacay oo noqda ninkii ugu horreeyey ee ka soo carara halkaasi musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka waxay sheegeen khamiistii la shireen odayaasha dhaqanka maantana ay culimada la kulmeen ayna wadi doonaan kulamada wadatashiga ahi midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa meesha ka saarin in muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo ayna taasi dhici karin islamarkaasina marnaba aysan raalli ka ahayn afhayeen u hadlay golaha musharaxiinta mucaaradka oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in go'aankooda 8da febraayo kadib ay ka dhex ogaan doonaan markii ay soo idleeyaan wadatashiyada ay bulshada qeybaheeda kala duwan la qaadanayaan islamarkaasina go'aanka midowga musharaxiinta mucaaradka 8da febraayo kadib ay bannaanka soo dhigi doonaan balse waxa uu muujiyey in aan sharci ahaan farmaajo uu wakhtiga xileedkiisa ku eg yahay 8da febraayo ee beri axadda ah keliya ka harsan tahay islamarkaasina isniinta 6 saac habeenima la sugayo wixii ka dambeeyana uu noqonayo madaxweynihii hore qaranka si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ka digay muddo kororsi oo damacsan yahay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay 8da febraayo kadib inay soo saari doonaan go'aankii u dambeeyey ee midowga musharaxiinta mucaaradka ay ka qaadanayaan dhicitaanka madaxweyne farmaajo u dhacay dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble iyo guddoomiye finish oo dib ugu soo laabtay muqdisho xilli wajiyadooda laga dareemayo murugo xooggan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho iyadoo lasoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka banaadir cali maxamed cali jeeb ku jira iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayuu ra-iisul wasaare rooble waxa uu uga qayb galay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir shirkaasi ayaa waxa uu ku ahaa nin iska dhex fadhiya islamarkaasina marba ninka hadlaya fiirinaya maadaama halkaasi uu miisaan culus ku lahayn shirkii magaalada dhuusamareeb ayaa xalay lasoo gabagabeeyey iyadoo aan wax natiijo ahi ka soo bixin islamarkaasina halkaasi lagu kala booday dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maantaasna dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho iyadoo lasoo dhaweeyey guddoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda sidoo kale gobolka banaadir cali jeeb ku jira iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayuu guddoomiye cumar finish asna waxa ugu qayb galay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir cumar finish iyo ra-iisul wasaare roble ayaa halkaasi waxa ay ka ahaayeen oo keliya goobjoog maadaama ragga ishaysta ay ahaayeen farmaajo axmed madoobe iyo dani islamarkaasina ayaga meesha iska dhex fadhiyeen oo keliya shirkii magaalada dhuusamareeb ee uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa xalay asna halkaasi ku soo fashilmay islamarkaasina wax natiijo ahi kama soo bixin dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sheegay hay-adaha dowladda federaalka ee aan ku sii shaqayn karin xilgaarsiinta ay tahay inay iska tagaan iyada oo hay-adaha dowladda soomaaliya uu qaarkood muddo xileedka ka dhammaaday sida baarlamaanka madaxweynaha ay ugu eg tahay berri oo ka dhiman axad ahi talaadana uu dhacayo ayaa siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu ka hadlay kuwa ay tahay inay sii shaqaynayaan iyo kuwa ay tahay inay iska tagaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo qoraal soo dhiga bartiisa gaarka facebook ayaa sheegay in madaxtooyada ay tahay xafiis lagu joogo muddo xileed sidaa daraaddeedna uusan madaxweynaha ku sii joogi karin xilgaarsiin uu iska tagayo waxa uu yidhi dad badan waxaa iskaga qaldan xafiiska iyo muddo xileedka madaxtooyada waa xafiis madaxweyne laakiin muddo xileed sharci ahay ayaa lagu joogaa baarlamaan waa golo xildhibaan laakiin muddo xileed ayaa loogu mid yahay waxaa jira hay-ado xilgaarsiin leh
لكن حلك مدح وينها كم جرى أيو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه عبد الرحمن عبد الشكور رسمه أيا إن كستو أو سن ستو ساي أمجا عابن شاقي إن حل كارسين تاي لذا هاي حكومة دا أين تاي إن أي شقد إذا قبصتو عدة حل كارسين تله وي عدة هاي وحان الرجين يا إن أي كالين تو ذا دوان قاضن دورا أيو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه مشرح عبد الرحمن أيا سيدو كلام مدح وينها كويدي يي إنو قبل كأو كسو جيدو إي جدو درتيس أو دانتا قرن كأون حنبي إسلام مركاسين أو دون إن دنها قبيل كيسا أو بربوري أمضى صوماليات وحا شعبك صوماليات إسكو قبان ويدي شاك الشادة مدحوين فرماجة إهد إن أو شان جير دان تقارن كأو تناسولي لكن شركي حالي لغو سو كالتاقي أو دان تحافدي سكا تناسولي واي أيو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي مدحوين فرماجة أيا إمنك أمضى صوماليات أهد أولو يابان تهي ما دام قربهار ري درتيد أو تناسولي واي أمضي صوماليات أصيغو كفاني إنو وحبادن كالتناسولي لكن وحاو كالتناسولي واي مغالا دا اي دقن يهين قبيل كيسا إسلام مركاسينا وحاو دون يا إن مغالا دا سدرتيد اي أمضى صوماليات عقاب أغشو محي كولا تهي ديقا فضلا دب أدا وركيني هوري اي عالان سيدا ميديا كسو دوادا وركا قلب نمي عالان سيدا ميديا فضلا نادانا قو عصب تا سبسكراب ساركم بيلك فرودا وركي ودن بيه وقلب نمي السبدي أخوض بحساسي اي نوصو سعود فضلا نلجوك محادك اوكتا هاي قبدي حلبانا دا اهد اي ماانتا فريم بيغا كو ييري سمدحوين فرماجة كدي مركي او بين افلمدي سييري هالكاس بوق حوغن او كرد شي حلبانا سعدية السلاة سمتر او كسو جيد بودلان اسلام مركاسنا قرابا لأه سعيداني ايام ماانتا hoggaanka u qabatay in farmaajo buuq lagu yeeriyo isla markaasina firimbi la soo baxday boorsada kala soo baxday waa gabar reer Puntland ah isla markaasina markii ay beenta farmaajo aragtay boorsadeeda kala soo baxday firimbi gaduudan oo booskii Xasan firimbi ayay kala baxday isla markaasina aflabadiisa ku yeerisay saasa ahatay madaxweyne farmaajo markii uu firimbiga arkay iyo qofka dumarka ee yeerinaya waxa ka soo haray firma sida aad muuqaalku ku aragtaan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa halkaas fajac kala kulmay maadaama wax badan oo been sheegay isla markaasina waxa ugu waaweyn saddex qodob oo been oo ka sheegay maadaama beenta ugu weyn ay tahay in uu yiri shirki 17 September waxba kama ogeyn taasina waxay noqotay been hase ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa saddexda been oo madaxweyne farmaajo khudba dii ka sheegay xilibaanad sacdiya salaad samatar ayaa maanta hoggaaminaysa in farmaajo qalqal gelisay maanta hadal jeedintiisii baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasna ku suura gashay in uu madaxweyne farmaajo ka codsan baarlamaanka Soomaaliya in waqti loogu daro dhinaca kale nuxurka khudbadii uu madaxweyne farmaajo ka jeediyay hadii aan soo koobno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbad ka horjeediyay xildhibaanada golaha shacabka xilli uu ka soo tagay magaalada Dhuusamareeb iyada oo aan wax heshiis laga gaarin halkaasina lagu soo kala booday 189 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka maanta waxaana ka maqnaa xildhibaanada aqalka sare oo qaar ka mid ahay ayaga oo aan la casumin yimid balse halkaasi laga eriyay madaxweyne farmaajo ayaa khudbadiisii kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo kala gaaray isaga iyo madaxdii ay ku kulmeen Dhuusamareeb wuxuuna xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in waqtigooda dhammaaday balse ay gudanayaan waajibaadkooda iyagoo gaaraya go'aan masiiri ahi waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne farmaajo farmaajo ayaa xildhibaanada u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan isla markaasina ay tahay inaan la dhegaysan waxay sheegayaan shisheeyaha taasina ay tahay go'aan masiiri ahi oo qof walba u taala sida uu hadalka u dhigay farmaajo madaxweyne farmaajo oo soo hadal qaaday fashilka Dhuusamareeb shirkaasi ayaa tilmaamay inay jirto hal fursad oo kale taasoo sida uu sheegay ay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka haddii kulankan is afgarad laga gaari waayana ay talada u soo celin doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-dii September waxaana idinka codsanayaa inaad nagu garab gashaan sidii walaalaheennaga maqan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskii ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha wuxuu sheegay inuu tanaasul badan sameeyay balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka hor imaanayeen wax walba wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay heshiiskii 17-dii September taasi markuu jeediyay kadib ayay xildhibaano mucaarad ah ogaadeen sidaasina firimbiga loogu yeeriyay wuxuu ku daray in Saciidani uu qortay heshiiskaasi isagaana uu soo jeediyay laba arrimood oo ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay shaqeeyaan iyo in la yareeyo lacagaha lagu xirayo haweenka musharaxiinta ahi madaxweyne farmaajo wuxuu khudbadiisa ku sheegay in faragelin shisheeye ay ku jirto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya balse aanu rabin inuu tilmaamo xaqiiqduna ay tahay inaysan waxba hagaagi karin wuxuu xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay gacan ka geystaan qancinta labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland wuxuuna rajo ka muujiyey in kulamo kale la isugu imaan doono waa haddii uu sii jiro
si kastaba ha ahaatee khudbadii oo maanta madaxweyne farmaajo halkaasii ka jeediyay ayaa waxa ka buuxay been badan isla markaasina xildhibaano badan ayaa ka carooday si kastaba ha ahaatee waxaa la sugayaa saacadaha soo socda inay afka soo furtaan Dani iyo Axmed Madoobe oo laga yaabo inuu been ka sheegay dhinaca kale bulshada rayidka ah oo soo saartay khudbad xasaasi ah war saxaafadeed ka soo baxay isku tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan shirkii lagu kala kacay ee baryahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ururada bulshada rayidka ahi ayaa marka hore walaac xooggan ka muujiyay fashilka ku yimid shirkaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2012-ka sidoo kale isku tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la tixgeliyo xaaladda adag ee lagu jiro isla markaasina la badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed isku tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in uusan uga sii darin xaaladda dalka isla markaasina uusan qaadan go'aan hal dhinac ahi bulshada rayidka ahi ayaa sidoo kale afar qodob u soo jeediyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kuwaasi oo kale ah kow in madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay muujiyaan mas-uuliyad isla markaasina ay heshiis ka gaaraan muranka ka taagan doorashooyinka labo in xildhibaanada labada aqal aysan ku dhaqaaqin tallaabooyin sii kala fogeynaya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka saddex in hoggaamiyayaasha bulshada kala duwan ay meel uga soo wada jeestaan sidii heshiis dhab ahi looga gaari lahaa shirka Dhuusamareeb afar isla markaasina weli ay ku sugan yihiin shanta madaxweyne maamul goboleed sida warbixintan ugu soo gaartay afar in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aysan guddoomin go'aan hal dhinac ahi waa haddii ay mar kale wada kulmaane si kastaba ha ahaatee golaha shacabka bes ayaa maanta kulmay laakiin bulshada rayidka ahi waxay kaga digayaan labada aqal inay kulmaan isla markaasina hal dhinac ay go'aan ka gaaraan taasina dal ka uu qalqal gelin doono ayay yiraahdeen